Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaana maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa looga hadlayay doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hannaanka dab u heshiinta qaran ee wajigiisa labaad maraya. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa furay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Cali Sow, kaasi oo sheegay in qorshaha hirgelinta dab u heshiinta ay ka mid tahay ajendayaasha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirkani wuxuu noo furnaan doonaa haduu Ilaah, wuxuu noo furmayaa maanta oo bishu ay laba tahay ilaa iyo wuxuu noo furnaan doonaa shanta bisha haduu Ilaah ilaa 3 maalmood. Waxaa sharaf noo ah inaan meeshaan isugu imaano oo inoo furmo shirkani dab u heshiisiinta. Marka waxaa shirkani maxaa laga rabaa inay ka soo baxaan? Shirkan waxaa laga rabaa in aad ku yeelataan si dhab ah aad ugu yeelataan haweenka Soomaaliyeed ee ku yeeshaan qaaraan dab u heshiisiinta si ay hadhow looga talageliyo wixii ayaga soo baxay oo afkooda laga qoray oo ay heshiiskaasi meeshaan ka soo baxay. Wuxuu diiwaan u noqon doonaa waxaad ka raali tihiin. Haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in haweenka ay door weyn ka qaataan qorshaha dab u heshiinta dalka. Dab u heshiinta saas oo kale nabadda way ku ahaan kaalin muhiim ah inuu qaado korna may barajeeyo intii uu walbadan shal faa'iideysana lankasta maamul shay walis ku shaqeeyay walis ka kordhi caqabado uu la kulmay intii uu isla faa'iideysado doona geeka hoob hir shabeelo waliye xalan helay. Koonfur galbeed xalan nin kale siin sheegay inuu halka ku qaadaan unoona saas oo kale wali koonfur galbeed xalan helay yasiin sheer gareeyana gobolada kale xalan kale waayna halkiyoon si uu faa'iideysan. Markii dagaalka sokeeyay uu dhacay 1991 haweenku waxay ka qayb qaateen Puntland door aan la soo koobi karin. Maamulka maanta talada haya ee Puntland in la helo ama uu noqdo maamul taabagalay haweenku waxay ka ahaayeen door aan la sheegi karin oo aad muhiim u ah. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha haweenka qaranka ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii ka hadashay shirkan. Waayo qofku wuxuu markaati ka soo noqday ama maqlay ama maxaan ku dhahdaa ka qayb galay dhibaato iyo dhiig barakac iyo qaxootinimo burbur iyo halaag ooyin iyo bas mataqaanaa asay wax badan oo dhib ah ayaa ku dhacay ummadda gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada. Marka in ay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta dhabta ah ee qaranka ay yeeshaan oo ay lafaguraan oo ay doorka ay leeyihiin qaataan waxay keeni karaysaa in caafimaad la helo ee bulshaduna ay hesho guri caafimaad qaba, hooyo caafimaad qabta iyo hoy lagu soo jirto oo nabad ah. Hirgelinta hannaanka dab u heshiinta qaran ayaa maraya wajigiisii labaad isaga oo xambaarsan muhiimad gaar ah. Waa kan la taliya sare Cabdulcaziis Maxamed Colaade iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay furitaanka shirweynaha. Sidaa la socotidba xukuumaddan cusub oo mataqaana xukuumaddan hadda jirta dowladda hadda jirta uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasaaradda korteed waxaa la dhihi jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka hadda laga soo bilaabo dowladdan cusub 17-kii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta baad arkitaan oo waxaa ku soo kordhay wasaaraddii mandate cusub oo ah dib u heshiisiin. Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay u leedahay dib u heshiisiinta dowladda federaalka ay u leedahay. Ka haween ahaan doorka ay ka qaadan karaan waa door muhiim ah. Waayo 30 sano waddanka laga qaxay haweena qaxday, haweena agoon kurisa, haweena asaay saaratay, haweena ilmihi maaragtay dhabarka u ridatay. Marka ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinta waa in ay ka dhameeyaan ama ay ka wada shaqeeyaan. Haddaan soo qaadano tusaale hooyo iyo gabar iyo walaal ayada waa midda ay saameyso si saxa culaada iyo dhibka iyo rafaadka iyo wax walba ka dhaca dalkan. Laakiin waxaa moodaa inaan annaka ka dumar ahaan ama ka hooyo ahaan aan awoodno inaan aan ka shaqeyno nabadeenta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank.
فائدوين كبريمير وولد وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولد دوكامدا ايا جانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قفكالي لوغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكاغا ايو مستر كاركاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا لعقا اياد كدلبان كرتا اصحاب تادا اما واد او غولان كرتا لعقا لغا سو دلبادي دقاقا لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانعسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير وولت